Dowladda Hoose degmada Burco maalmihii ugu dambeeyay waday hawlgallo ay ku furayso wadooyinka xiran iyo olole nadaafadeed oo ay ka sameynaysay xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco ayaa maanta olole nadaafadeed ka sameysay xaafadda Balaasa ee magaalada Burco. Sidoo kale waxay Dowladda Hoose degmada Burco nadiifisay goobaha loogu talagalay in lagu tukado salaadda ciid al-Adxada, waxaana hawlgalkani fulinayay xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux iyo xildhibaan Aadan Xuseen Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Waxaanay labadan xildhibaan bulshada ugu baaqeen in Dowladda Hoose degmada Burco lagala shaqeeyo nadaafadda iyo bilicda magaalada, isla markaasna goobaha la hagaajiyaan qashinka lagu soo qubin. Maanta oo Khamiis ah, aniga oo xildhibaan Aadan Xuseen ah iyo xildhibaan Suldaan Jaamac oo halkan garabkayga taagan, waxaanu saaka joognaa xaafadan la yidhaahdo waaxda Sheikh Bashiir, xaafadda Siti Balaasa, waaxda ama eeriyada togan magaalada Burco. Waxaanu ka guraynaa qashin waxaa caada noo ahaan jirtay nadaafad waxa la yidhaahdo inoo khabiisaha iyo xilliyada qaar aanu gallo tiibaanu wadnaa, inkastoo muddo dhoweed howlo kale aanu gallay oo dilib ku rooyahay wado banayn iyo ooyada lafteeda qaybahan qaybka ah oo dhagax gur iyo ah maxaa ku dhacday. Haddana barnaamijkii aanu dadka u ballan qaadnay baan weli halkii ka sii wadnaa. Mushkiladu jirta reer Burco waxay tahay dadka gacmo wada jir baa wax ku qabtaan baa la yidhi. Dadku haddaanay nala shaqayn, dadku haddaanay wax nala qaban, dadku haddaanay amaradaan soo jeedino qaadan, dadku haddaanay awaamiirta aan usoo jeedino aanay fulinin, dee cidlaanu jafaynaa. Waxyaga waxay noqonayaan hal bacaad lagu lisay. Waxaana ereyadan u leeyahay halkaanu qashinka ka gurno la keenayaayo qashinkii dib lagu soo qubaya. Sida hadda halkani dalal badan aan xashiisha ka gurnay waqtiyo ka mid ah ayaa halkani ka mid ahayd. Haddana maanta waxaan moodaa inaan waxba laga qaadin. Waxaanu reer Burco furin halkalo kaliyana maaha dhul badan oo noocaan oo kala jira. Reer Burco waxaanu fariin uga dirinaa 13 yaga xubnood ee golaha deegaanka degmada Burco loo doortay. Maanta labada yadeed halkan ka taagan nahay magaalada nadiifinteeda, dhagaxka gurkeeda, garawaageeda, wada banaanteeda, maxaa ku dhacday tiigahan iyo waxaan laga cabanayo. Waxaanu sadulle aanu ku nahay inaanu ka shaqayno. Idinkuna shacabka waxaa sadulle ku tihiin inaad nala shaqaysaan, awaamiirtan soo rognana qaadataan, meesha nadiifinana nadiifinta dilba ku rooyahay nadiifinta aa u daysaan. Wixii cabasho aad tabanaysaan gaadiid tabanaysaan Dowladda Hoose waa garanaysaane aad nagu timaadaan. Halkan maanta waxaanu ka wadnay un olole nadaafadeed. Waxaa kaloo aanu sameynaynay inaan rusheyno oo u diyaar garowno ciidii oon magaalada markaa qashinka ka gurno meelaha ciiddan aanu hagaajino. Waa dee ololena lagu yaqaanay, insha allah waanu hagaajinaynaa intaa waanu guntannahay. Marka hadal badan looma baahno, bulshadana waxaa looga baahan yahay inay dee nala shaqeeya oo ay qashinka meeshii laga guray aanay dib u soo dhigin. Annagana waxaa nagu waajibay inaan qashinka maarayno oo qorshe kale u sameyno. Insha allah qorshihiisina waa soo wadnaa. Gaadhiyaasha weyn qashinka lala sugo waa inaan baabuurta yaryare qashinka soo qaada. Halkan digniin baan uga diraynaa, baabuur baa jirta si private qashinka usoo qaada. Kuwa waanu soo xilxilaynaa runtii iyagaa qashinka kusoo buuxiya toga, togana waan nadiifinaynaa insha allah. Marka dee waxaan leenahay ciid mubaarak dhammaantiin, kullu caam wa antum bilkhayr. Insha allah ilaahay nagu gaadhsiiyo maalintaa maalinteeda iyo sanadka sanadkiisa. Jaamac Salebaan Cumar Garka, Bulsha TV, magaalada Burco.